madaxweynaha dawladda federaalka ee soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare waxa uu magacaabay mudane cabdiweli sheekh axmed maxamed kadib markii uu madaxweynuhu la tashi badan sameeyey afila soomaaliya warka soo baxay wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaarehaasi maanteeq maxamed axmed oo magacaabistaasi ku dhawaaqistaaba goob joog nooga ahayd ayaa warkan magaalada muqdisho nooga soo dirtay cabdiweli sheekh axmed maxamed ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu u gartay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya kadib wada tashiyo badan oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu waday iyadoona munaasabadii koobnayd ee lagu magacaabayo oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ahna kusimaha gudoomiyaha wasiirada xukuumaddii la kala diray xildhibaano iyo marti sharaf kale kamaal daahir guutaalo ah agaasimaha aqalka madaxtooyada soomaaliya ayaa saxaafadda u akhriyey dekreetada kasoo baxday madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha cusub lagu magacaabay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12 December 2019 waxaa cabdiweli sheekh axmed maxamed loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub laga filayo horumar iyo dibdhis waddanka soomaaliya ah mar haddii xilkaasi loo magacaabay waxaan rajaynayaa in ilaahay go-aankaas aan gaaraa u fadhigo mid in soomaaliya u wanaagsanaa niyadsamaan iyo dadaal iyo la tashi ra-yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday waxaan ahayn wadaagga soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto waxaan ahayn wadaagga soomaaliya oo dan ah oo kale oo laga lahaa ama intii ila taysa ha noqoto ama aniga ha noqoto ma jirto waxaana rajaynaynaa doctor cabdiweli in uu soomaaliya usii dhaqaajiyo raggii hore ay soo dadaalo meeshii ay keeneen meel uu halkaa uga sii qaado cabdiweli sheekh axmed maxamed ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ayaa dhankiisa si kooban u sharaxay qodobada uu xoogga saari doono waxaan ku dadaali doonaa inaan si aan dhaqaado soona u qaado horumarii ay bilowday xukuumadda iyo hoyse uu hogaaminaha haday mudane cabdifaarax shirdoon waxaan ahmuurad gaara siin doonaa waa ula xisaabtami doontaa wadaynta iyo xasilinta dalka dhamaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay-adaha dowladda iyo baahinta maamulka qadiyatirista dastuurka iyo aftar qaadistiisa horumarinta maamulka gobolada hirgelinta nidaamka federaalka iyo gowga doorashooyinka waxa madax bannaan dibuduska iyo kordhinta dhaqaalaha dalka horumarinta kaabayaashiisa iyo dibuhabeynta garsoorka iyo shaqnimo dalka cabdiweli sheekh axmed maxamed ayaa 1959 ku dhashay degmada baar dheer ee gobolka gedo isagoona qaab diblomaasiyadeed uga soo shaqeeyey ilaa iyo 11 dal oo qaaradda afrika ka mid ah mandeeq maxamed axmed